golhu ma aha mid dhinac meel saaraya oo cid u heelinaya ma aha golhu waa golo dhexdhexaad wariyaasha haddii ay qabaan cabasho ama caqabado la xiriira shaqadooda si waafaqsan xeerka inay u soo gudbiyaan golaha warbaahinta soomaaliyeed oo ay ka mid tahay runtii shaqooyinkiisa maanta waxaan halkan u taagannahay inaanu bixino shirkii jiray ugu horreeya aan tani intii la magacaabay golahan golahan waxaa la magacaabay 12-kii bishii maarso waxaana ansixiyey golaha wasiirada haddii aan muuqaal guud idinka siiyo goluhu wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood 9-kaas xubnood halga yaaba inaan isweydiinaysan xaggee ka kala yimaadeen 3 waxay ka timid miidiyaha madaxa bannaan 3 xubnoodna waxay ka timid dhinaca dowladda 3 xubnoodna waxay ka timid dhinaca ururada bulshada marka hoos looga sii daadago golahan waxaa lagu saleeyay hanaanka awood qaybsiga ee 4.5-ka loo yaqaano waxaana laga dhex arki karaa sida ay u dhisan yihiin goluhu waa gole madax bannaan oo dhinaca kala buuxiyay kaalintii genderka oo ay ku jiraan ilaa iyo 3 dumara goluhu wuxuu ku shaqaynayaa hanaanka madax bannaanida waa gole madax bannaan waa gole u dhexeeya dowladda saxaafadda iyo shacabka dadweynaha u dhexeeya goluhu waa gole arbitri oo markaa dhexdhexaadin iyo waxyaabaha u baahan xalka dacwadaha yimaada laga yaabo in loo qabsado qaarkood saxaafadda qaar dowladda looga dacwoonayo qaar looga dacwoonayo shacabka ay ugu dacwoonayaan saxaafadda in intaas oo dhanba ay fiiriyaan oo marka ay ka jawaabaan baahida jirta ee ah in la helo saxaafad muunad leh oo shaqaynaysa oo la jaanqaadi karta saxaafadda caalamka waa ognahay saxaafadda soomaalida maanta halkee taagantaa markaan raacno saxaafadda soomaalidu in muddo ah oo ku dhow 36 iyo 37 sano ay daala dhacaysay hadda golahani wuxuu xal u yahay in meel la iska dhigo oo la iska dhigo in waxyaabo badbadan oo ku soo noqnoqonayay madax maskaxda dadka ay ka baxaan sida in wariye la iska xiri karo oo muddo lagu hayn karo xabsiga in maaragtay wariyuhu wuxuu doono uu sheego oo ciduu doono sumcaddeeda iyo uu ku xadgudbi karo in wariyaha waxyaabaha dadku sumcaddooda aragtidooda iyo wax u dhimi kara shacabka in uu ku kaco waxyaabahaasoo dhan goluhu waxyaabaha uu doonayo in uu ka jawaabo ayay ka mid tahay marka goluhu wuxuu soo dhoweynayaa in la dhowro guud ahaan xeerka saxaafadda goluhuna waxa uu ku shaqeeyo waa xeerka saxaafadda golahan waxaa dhalay xeerka saxaafadda iyada ayuuna ku salaysan yahay goluhu kaalintiisa waxay noqonaysaa dhowrista xeerkaas ku dhaqmidda xeerkaas iyo ka jawaabidda su-aalaha markaa ka dhalan kara xeerkaas ku imaan kara ama looga dacwoon karo saxaafadda looga dacwoon karo dowladda goluhu ma aha mid dhinac meel saaraya oo cid u heelinaya maaha goluhu waa gole dhexdhexaada goluhu wuxuu qabaa in la joojiyo xariga saxafiyiinta haddii ay dhacdo in qofka saxafiga ah loo qabo dacwad ama wax uun loo hayso oo laga tabanayo ay tahay in golaha lasoo maro golahuna markaa eego arrintu sida ay tahay haddii dowladdu saxafiga wax ka tabanayso in ay marto golaha oo markaas goluhu baaro waxa jira marka maanta wixii ka dambeeya ma noqon doonto saxaafaddu mid u gebi dhacleysa sida ay u gebi dhacleynaysay muddooyinka aanu soo dhaafnay ee 2 iyo 30 sano ahayd waxaan qabnaa in goluhu hawshiisa gudanayo oo sida ay tahay sharciga ah uu gudanayo marka shirkan jaraa'id nuxurkiisa iyo faahfaahintiisa galena waxaan noo soo gudbinayaa maxamed cabdulaahi kooshin oo garabkayga taal kumeelgaarka ee golaha warbaahinta soomaaliyeed mudane maxamed shil xasan nuxurkii hadalka warmurteedkii ayaan rabaa halkan inaan runtii ka soo jeediyo ujeeddada shirkan jaraa'idna waxaa si fiican noogu faahfaahiyey guddoomiyaheenna goluhu marka ugu horreysa wuxuu u mahad celinayaa golaha wasiirada oo 14-kii bishii maaj siiyey runtii kalsoonidooda iyadoo runtii xubnahan ay ka kooban yihiin dad khubro ah oo qaarkood saxaafadda ku soo jiray ku dhowaad 40 sano qofka ugu yarna uu haysto khibrad ka badan 15 sano waxaana ka rajaynaynaa golahaas ilaahay idinkii ilaahay inuu la garab galo mas-uuliyadda culus
qaranku u igmaday kalsoonisinta golaha wasiiraduna waxay ahayd mid ku saleysan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee la ansixiyay 2020. Goluhu intii uu jiray waxaa uu fadhigii ugu horeeyay uu yeeshay 20kii bisha Abriil. Wixii ka dambeeyay goluhu wuxuu magaalada Muqdisho uu ku yeelanayay kulamo joogto ah oo runtii kulamadii ugu horeeyay waxyaabaha ugu waaweynay noo qabsoonay ee ka mid ahayd inaan sameysanay gudoomiye kumeel gaar ah oo aan u dooranay Mudane Maxamed Sheel Xasan oo ah ustaad iyo bare saxaafadeed oo caan runtii ah ee bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan ay u garanayso dad badan oo warbaahinta Soomaaliyeed magac ku dhexlana macallin runtii u soo ahaa waaye badan iyo duruufo badan runtii dalkan ugu soo shaqeeyay. Goluhu waxa kale oo u suurta gashay in uu gogol fidiyo warbaahinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gobolka Banaadir gaar ahaan magaalada Muqdisho uu la kulmo qaar ka mid ah maamulkooda runtiina uu kala hadlo waxyaabaha golahan uu u taagan yahay. Xubnaha kale ee golaha aysan weli kulminna waxaan rajaynaynaa kulamada soo socda inaan la kulanno si gaar ah iyo si guud insha Allah. Goluhu waxaa kale u suurta gashay intii uu jiray inay la soo xiriireen safaarado kala duwan oo dalka ka dhisan ama dalka ka jira ama xarumo kuule magaalada Muqdisho. Safaaradahaasina goluhu ilaa haddeer qaarna uu kulamo la qaatay qaarna ay weli ballansan yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay runtii nagala hadlayeenna ay ka mid ahayd madax bannaanida saxaafadda ku dhaqanka xeerka saxaafadda iyo shaqada hortaala golahan oo ah mid la soo wada eegayo mas-uuliyaddiisuna runtii ay aad iyo aad u culus tahay. Goluhu waxaa kale oo runtii u suurta gashay inuu qaybaha bulshada Soomaaliyeed sida gaar ahaan dadka indhaha u ah bulshada culimada iyo sidoo kale bulshada rayidka inuu kulamo la qaato kulamo kalena ay u dhiman yihiin dhammaana kulamadaasi ay ku salaysanaayeen shaqadan hortaala oo xeerku uu qeexayo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa warbaahinta dowladda iyo sidoo kale shacabiga Soomaaliyeed inay dhowraan ku dhaqanka xeerka saxaafadda wuxuuna si gaara warbaahinta dalka ka jirta ugu baaqayaa ee aan lahayn sharciyadda inay samaystaan shatiyo ay ku shaqeeyaan. Waxaa la socotaan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed in la ansixiyey 2020 in xeerkaasi uu dhaqan galo oo uu shaqeeyana waxyaabaha runtii xayndaabka u ahaa ama hortaagna waxaa ka mid ahaa in la sameeyo golahan oo runtii awood badan uu xeerku u siinayo shaqooyin badan oo hortabin u leh qaranka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta ka jirta dalka in ay kuwa aan lahayn sharciyadda inay samaystaan shatiyo ay ku shaqeeyaan sida ugu dhaqsaha badan. Kuwa shatiyadu uu ka dhacayna waxaan mar kale ku wargelinaynaa inay cusboonaysiistaan si aan u helno warbaahin madax bannaan, hufan, sharciyad leh, isla markaasna si wanaagsan ugu dhaqanta xeerka saxaafadda. Goluhu waxa ugu baaqayaa wariyaasha haddii ay qabaan cabasho ama caqabada la xiriira shaqadooda si waafaqsan xeerka inay u soo gudbiyaan golaha warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay runtii shaqooyinkiisa in uu dhagaysto cabashada wariyaasha. Sidoo kale goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabiga Soomaaliyeed laftirkooda wax kasta oo gaf ah ama cabasha oo ay ka tabanayaan warbaahinta in ay golaha u soo gudbin karaan aragtidooda ama cabashadooda ama codsiyadooda iyadoo aan idinla soo wadaagi doono haddii rabbiinno nidaamka iyo siyaabaha nalagu soo gaarsiin doono cabashooyinkaas. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda marar badan waxaa dhacda sida la socotaan in ama biliiska ama naba sugidda ama hay-adaha amniga ay wariyaal xiraan. Wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda wax kasta oo la xiriira cabasho xarun warbaahineed oo ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya ama wariye Soomaaliyeed in loo soo gudbiyo wixii cabasha golaha warbaahinta Soomaaliyeed si waafaqsan xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo aysan dhicin in wariye la iska xirto iyadoo aan loo marayn si waafaqsan qaynuunka dalka. Goluhu wuxuu hay-adaha ugu baaqayaa wixii cabasha inay u soo gudbiyaan golaha marka la runtii qodobkaas adkeynaya. Wax kasta oo la xiriira faldambiyeed waxaa ku shaqula hay-adaha garsoorka, laakiin xalinta cabashooyinka iyo caqabadaha iyo tabashooyinka laga tabanayo warfadiyanada Soomaaliyeed waxaa qaabilsan waajibkoodana ay tahay in loo soo gudbiyo golaha warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dul istaago madax bannaanida oo gudoomiyuhu si fiican uga sheekeeyey. Golahan wuxuu u dhexeeyaa
شعبك الصوماليات دولة الصوماليات يورباهن تم ماذا حبنان تاسوح موجين سائنو يهي قلة ودحية صدح بالنا لنا عكستنا أي واجب تهي إن ودقيسته عبشدي سا ونكتشوا وسوا فقصن حركة صحافة الصوماليات مركا ددوينها وحا أفران فرصد أي قولها كلاسو حريري كران عبشوين كأي كقبان ورباهن تا ورباهن تا وحا أفران فرصد أي كلاسو حريري كران قولها عبشك الصو أي كقبان إن عدولدة دولدة لفتر كيدان وحا أفران إن قولها أي لاسو حريرتو عبشك استا إي تبشك استا أو أي لاس أو أي كقبان ورباهن تا صوماليات قولها ورباهن تا صوماليات وحو ورفدينا دا صوماليات وقوم هاد علنية دروفيه أي كوسو شقيين سندا كالدوان ورنتي أي لاسو كلمين حرق شردل راوعيو هنشباد بركة يدباتوين كلا يدروفا كلا وانتا سيرون تكبضا وحوقلوه آدي أدوسو دوينيا إني هاسو لعبي سنده يوجود دنبيي وحيالا دا صحافة دا سيدا حرقة يوير كيلوغو هنشري حرومها ورباهينتا وحونا ورباهينتا صوماليد وقو باقيا إن أي دوران قينون كدالكا إسلامار كاسنا أي أخريان حيرك صحافة دا صوماليد إلا أنسحيي sanadku markuu waha 2020 kaas oo soo maray labada gole madaxweynaha xilliga joogeen uu ku soo saaray faafinta rasmiga waxaana goluhu uu soo bandhigi doonaa dhawaan hadii rabino siyaabaha xeerkaas ay ku heli karaan warbaahinta iyo nidaamka ugu haboon oo qofku uu ku akhrisan karo xeerka inkastoo wariyasha ay waajib ku tahay ku dhaqanka iyo akhrinta iyo ilaalinta xeerka saxaafadda Soomaaliyeed goluhu ugu dambeyntii waxa uu ku tala jiraa in uu sameeyo kulamo wacyigelin ah aqoon iswadaarsiyo iyo seminaaro runtii lagu fahansiinayo ee qaybahaas kala duwan ee xeerku uu runtii dul istaagayo in waajib naga saaran yahay macnaha uu taagan yahay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed iyo waajibaadka ay tahay in xeerkaasi sida ugu haboon loo dhaqan geliyo ee lagu dhaqmo ugu dambeyntii golaha warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay runtii shirkooda jiray idmaantay ay si gaar ah ay u xusayaan loo baahan yahay waqtigan in la joogo xilligi xeerkaasi la hawlgelin lahaa warfidiyanadana ay waajib ku tahay in xeerkaasi ay dhowraan ogaadaana golahan inuu yahay mid ka madax banaan faragelin golahan inuu yahay mid u dhaxeeya dhinacyadaas kala duwan golahan inuu yahay mid xeerku waajibinayo inaan wada shaqeyn dhowleynahay wasaaradda warfaafinta laakiin anagu aan hoostagin wasaaradda warfaafinta qodobkaasi waa dul istaagaya kama tirsanin anagu waaxyaha wasaaradda warfaafinta wada shaqeyn baan leenahay anaga iyo wasaaradda warfaafinta waxaana waajibinaya xeerka saxaafadda Soomaaliyeed golahan waa golo qaynuuniya oo ku dhisan xeer saxaafadeed aad iyo aad baan runtii wariyasha halka yimid aan maanta ugu mahadcelinaya oo hadda golaha hor yaalla oo la qaban doono waxaa ka mid ah dhamaystirka sharciyada warbaahinta tusaale ahaan magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan dalkeena waxaa ka jirta warbaahin waaweyn oo aan haysan shatiyo ay ku shaqeeyaan waxaan u qaban doonaa muddo cayiman madaxdoodan la fariisan doonaa waxaan ku wargelin doonaa in ay qaynuunka ilaaliyaan isla markaasna ay yeeshaan sharciyada ay ku shaqeeyaan tan warbaahinta marka la dhameeyo waxaa ku xig doontaa hadii rabeyno wariyasha Soomaaliyeed laftarkooda in loo sameeyo kaarka aqoonsiga wariyinimada si waafaqsan xeerka goluhu ula fariisan doonaa wariyasha qofkii soo buuxiya shuruudaha wariyanimo akhlaaqda laga fiirinayaa khibradda shaqaa laga fiirinayaa macluumaadka uu gudbinayaa laga fiirinayaa waayo aragnimadiisa laga fiirinayaa background-kiisa hore la eegayaa si waafaqsan xeerka goluhu markaas wuxuu runtii ku hawlgali doonaa uu samayn doonaa in wariyahaas uu yeesho kaar aqoonsiga kaarkaasina wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan hadday tahay dhinaca nabadgelyada badqabka hadday tahay iyo sidoo kale in uu tixgelin gaar ah ku yeesho maanta waqtigii aan joogno wariyasha Soomaaliyeed marka ay wararka duubayaan ama ay u shaqeynayaan xarumahooda gaarka ah jidadka dhibaato ka haysta hoteelada dhibaato ka haysta qaarkood waxa ay ku shaqeeyaan oo aan ognahay xogaal u nahay kaarar ay dawladda ka qaateen oo inta badan ay askarta tusaan waxaa laga yaabaa institution-kaadu hay'adoodan gaarka ay u shaqeynayaan private-ka in laamaha amnigu aysan aqoonsanayn ba aysan aqoon u lahayn ba laakiin kaarkaas la siin doono saxafiga Soomaaliyeed wuxuu siinayaa protection ixtiraam buu ku helayaa waxaana loo aqoonsanayaa wariye rasmi ah oo ka diiwaan gashan
wasaaradda warfaafinta iyo golaha warbaahinta Soomaaliyeed marka shaqada wariyayaashu waa noo dambaysaa laakiin tan xarumaha ayaan hormarinaynaa aad iyo aad mahadsantiin wa mahadsantiin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet